taad sharaf bilaan ku sheegaya Nairobi markay tagtay miy ay beej ka sameysatay markay intii maadno ya markay intii maad hay maxa ku asbaas leedahay ayda ha meesha Nairobi ku sameysatay ila yara u sameeyay maamay ne ila yara waxaan u sheegay maxa kale saaxiibka xastaba u sameeyay ila yara waxaan u sheegay maxa kale ku dhacday kale ila yara waxaan u sheegay maxa kale Allah caafiyo maxa ku dhacay buru madax ka qaba oh sorry hay buru madax ka qaba taye wakaasa ila yara waso socda maqle maxa ka jira ya inuu soo socdo xamar uu soo socdo maqle ايه هلا ميا ها سوري سنه ما ده هناك العادي سوري سنه انا اقول سؤال لك بحب بحب انا ما شفت قرده مرك على ارنان كو هيا صاحب اديقا اللي يرى معاوني يا اللي يرى معاوني اللي يرى معاوني مرحبا بروك قبا اللي يرى واسوس صعدا ها مرحبا بروك قبا هي وركاس يكون حقيقي يا lambarka lacagta loogu soo diray laha beejkayga ugu soo dira beejkayga lama masaran ee daadi official general ay lambarkayga ma lagu soo gaajinaa lambarkayga ma lagu soo gaajinaa lambarkayga sheeg labo lambarkayga waxa waaye ay kaaga laba sagaashan ha ay laba sagaashan ay 18 32 ay 39 ay 49 45 ha lagu soo diray kaasata waa laba kaas 300 bucsamo ha kanan ku soo shubo ha macna ee la yara lacagta inay gaarto lama rabo adba qadaray ha gaal jacayl waa lama aaminayo sabab subhana jawhar uu guriga gadanaa ay ya ee la yara dadka waxa ay sheegaysa markii loo diinaa mar qaamisa inay sheegay qisada ku dhacday waan yaabab ee la yara kuma laho neew ila yar waxa ugu dhaham taqaana asigu etiopiyaanka ka soo qararay waxaan caawiyay maalin saxii ma awshu qabino sagaal ciyaal la deganaa arxase kuma la arxase arxiin baay asigu dhahay arxa ardo shaah iyo shubaha asigu dhahay amel joomgeeyno ardo ah waxa laga dhahay waso aan bixi saliid aan haar ku soo aan baxay sax waxa kadib maxaas markaa loo qabarkaa gelis oo asiisay maqaade shaaftaan si kadibna gooyaan dhahay maxaa dad muhiim ah unimaa abdisan maya magayliin imkaas asiga ha gadaasha ma qad loo amar ah idla laaki qad muunayn iyo tanbuu ah idla qad tanbuu saartmiya idla tanbuu saartana xaara qabtay kaas tanbuu saart xaara qabtana luusi ugu day orga rajiib ugu day walaa muday wax kaaga haray ya muday wax xasleeda muday muday beejki wuxuu soo gali lahayd maxaa weys shaqada sababtii shaqada ay qaray ya ishege waya bal jaraay dumin harta amaye tashinin ma saata amaye muday maxaa la dhahay muday maxaan wax kaaga haray adii iswiidi muday maxaadeen ma lagu leeyahay ha ya kule shaft ya kule xasan qallaa ya xasan qallaa xasan qallaa isugu leeyahay xasan qallaa ya kule hada ka dhumaan maalmaan madaxweynaha ma adeen kule muxuu soo gali laa life ka madaxweynaha ma xagar tartaa adiga muday life waxa soo gali laada ya ya laa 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 adeen soo lagu leeyahay xasan qallaa ya kule no lil bal shoogis ka horta shaafta u diin lil bal shoogis ka hor oo magaalka qabsada qarniga aha ya lil bal ila ma galada lil bal lil bal ila eh ma galada shoogis oo qarniga aha qarniga aha hay xamru ku qabta dakiyo ku laabtay lil bal ila lil bal ila ani saaxib minin maxara marabo sababtu waxa macnaa in shaafto ugu adki marka adki shaafto ku adki saaxib ka maan ma saaxib minin ya ci xadde ku taana shub baawr u aha subaawr waa haa haa subaawr waa lagu daa subaawr dadada ka seeni xamar ku saay ciilka mindid u ahaa inta yaa inta ciilka mindid gali isli gurule ee bingol dhash yaa gurule ee bingol haddana ee kale leel balil ma milyoon ee duu sibaad haa oo ka leel balil hayso soo qaada hayso cusub haa hayso cusub hayso soo qaaday maxay ahayd she is from badio haa yirtu waa raaliyo hay wasoo qaad asiga ha hay gor mu qashasas isii kina rash ma soo qaadeen horti kina rash ma taqaan hortaade gisay kina rash gisay ya ahmarastan kisa ahmarasta kina rash ma taqaanid gisay war fanaan weyn war rabista way hay ii kaalay kaalay kale la bi kaalay oo qaaday dhanka hoosana gum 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 ma taqaanid ninka qaaday kina rash ma dadka seeniyo weynaha ma soo gelisid madax weynaha ha waa waaliya haye ma noo soo gelisid beejka anoo ka madaxweynaha madaxweynaha istaade
madaxweynahaas tujuga magciis fiiri hay hal hal baa iga shakeynaysa hay saaxib hay hay waa kaaga shakeynaya idaadiyo ha horta farxi ka beeray ha iyo maxaa la xalim gobad show waxa mar ku qabteen hay showgiishidna oo loo kala kacay kee was leedahay xalim gobad wax kala meed ha haye xalim gobad ee adi lacal la lagu dhaxlay gobad ee keen jaamacad lagu keeno ha labada mad ku qabso lagu dhaatay ku qabso leed xalim gobad ya waa naag jarjarano haye caadi ahna qurxan ha dayxay qadarkayow ha ee la baxshaa shimaalkii ha kabeer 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 ha farxi kaba yare hadda ayda beeshkeedu waa dhacay maxaa dhacay waa dhacno waa dad cusub soo baxay suldaan seeraar aye ayda ilgacsi way dhayn qoftaas ilgacsi ka war ruuna shacabkaaga ruux wuxuu yahay malaa uu dhaca waxa uu duqoobay dad cusub soo baxay hadda ka fiican hadda dad soo baxay hadda anigu maalin hore aan arkay raabista ahaata haddii uu soo baxay qatar waxa kingarash aad ma taqaan ninka kingarash ma aqaan oo ikaar maniga kingarasha ha midan ka saa ninka aan sanan ka saa ke yarta malugu haya ma taqaan ka saa yarta malugu haya daris abdi aan ka saa daris abdi سيكي ما تقانا دير سلعه بدو تقاني دو اي اوكي ما مليون اه فيري مقدش ما ايمان ما مليون اي انت تكت وحي او غدوبتي غرو هذا درس لك اللي ما تقانا درس لنا نكلا او رياكشن سميها جير سيكي ما تقانيت يا سيكي ما تقانيت سيكي ها يو اه نيو نيكاس يا لكن فنانين تبين انا كو شيغا يو ما الله دحمنا ما داوت بهذيك ما يا فنانين تا امريكا مكي جوغان سفيان شافتي كنولي صح حمر دائما ضانا شافتي والعق في عنا هلان هيا وقاسها هيا يا ما مليون حلال ما مليون وحان كلايا ها ما عرفت ظاهر على شو يكو قبسان الإقلين شو هيا يعني إسخاونين هيا وحان دهايا ما أركينو خير الله سيجو صح بجارتين كده أتكتف جينكي على ساري سفيعا سوامين فاهمين هديات سوامي إسكرايب هايد هذاني ma mulyuu hey subscribe saarna gan like na hay dhaado share na hay dhaado ee daadi official channel okay ma mulyuu hey community ugu share garee ee daadi ee share garee dabca seerna madaxweynuhu u sharxay sabcan wakaasa dabca seer maxaa ku dhacay 2022 maxaa loo wayn ya maxaa loo dabca seer maxaa loo waayaa ha ee madaxweynuhu u sharxay asigoo waxaan arkay oo isabeeyay madaxi jirtay haye oo saad gagalay haye oo cimaamad uu taarkay madaxweynuhu u sharxay 2022 يا يا بدلا مرك فرماجو بدلا ودحوا من حوينا وشلحنا ودعاء مكامد برك يا مكامد انت اسيعه ها انه الهي كد و هو الهي قرن ويني ساد الله نقلها لعلها دون نقلها تبع عسر مدحوينا هذا مخو كادغلا تاع عسرها ها بل كل دون نقض مدحوينا حيرتي سو سودنا او كم انت حيرتي زي لا تليس نقول لها سيدي فرح عبد القادر يا تليس نقول فرح عبد القادر قال ها رايان سين لها هي ما حكلت لها مرك waxaan dawladda aan kala talin lahaa arimaha shaaftada oo carabta laga soo qaaday ma kala talin haa waxa shaaftada si looga xuqdo carabaha si looga xuqdo aan dadan dhin lahaa ee sidoo loo duug ee sidoo ma aragtay ee dabac sar laakiin aniga waxaan ogahay shaafta badan hadduu helo wasiir ka dhiga meedi laamiyada ma dhisi lahayn sax masmeela jajalayaasha anshuurtoodu ku dhisirade ee shacab weynaha bakara sifaan inuu ka xuqdu rabaa uu ku dhiso taas tan shaaftada korone ha uu meel ku shubto oo qaato ilaa mamluuna ha dabca sir gurigiisa ka shaqeyn lahayn okay igla show maxaa ka dhigleed igla show waa ha waxaan ka dhigi lahaa wariyo wariya wariyo ween macnaa waxna qalad wariyaad oo waxna qalad dabca sir ha ani maxay muddo maxay dhiglad muddo ya ha muddo waxaan ka dhigay ha darawalka dabac seer okay ha okay waxa ka dhiglad farxi ka waxa ka dhiglad ya farxi ka beere farxi ka beera ha tiyatarka Soomaaliya aan isleen sax meesha laga dhigi laha ya hasatoob shaqaabuur Soomaay hasatooba ha hasatooba ha hasatoob naga dhaaf nagu kala wada waraax miin sheega waraax hasatooba shaqsiye ha waraax miin saaxiibka waa shaqsi wax u sameey حسطوب وحو سمي حسطوب ها حسطوب وحان كدغي لها اي يا ها
عستوب وحنك دقي لها كلامي حق ملا مليد لا مليد قدومي ملا مليد معناه ها ومرح نقول لها هي وكاسة وابوست والله أجكسني الزيتون وقرشون مغش ها وهمبلي وهمبلي مو همبليس لكن محلها أنا تضوي مقليني محلها شغال القريبي كرامي مشوك شغال يعني قمت أبينك يقول صحي الصبح هذا شغال مشوك الله ها الله قايل ورا إيدادي ويري وبدر متى إيدادي ما فهمتي ها بلا ها